إلهي نبر حق الراء هو قد جرير إنكريس نبر حق الراء إلهي هرت جرير إنكريس هو قد جو ما أنت أرين عن ليا وي أو أنكو أركي إن تان إن ت إنديني يشوي إنكريس كإن ت إنديني أو ت أنا يقول عصب إذن كوا حلاقي أبا إنا قاتين كمدتين لكن أنا يقول عصب تهاي and wadan kan dhaqamo ajeeb ah ka jira oo Soomaalida aan wadankan ku reegtay ay leeyihiin wadankaas wada qof saaxiib iyo moqtay group group iyo saaxiib saaxiib way jira marka dumarkay khaas u tahay ilaahay nabar xaq darraa idin ka dhigo iguna qaata iskana raali ahaada hadaa inta ku jirta aatiin iyo intaas kale raali ahaada laakiin wax weeyaan nabar xaq darraa laakiin waxaan arkay umba aanu sheegaya and wadan keni dadku friends iyo saaxiib way lahaayeen dad baa saaxiib oo qaybtaas way isku group qaybtaasi way iska jirtaa meel walba halka laakiin groupyadu waa groupyo ajeeb oo arrimo si kale yacni maskaxdeedu way ku soo dhici weyday and bil metal gabar baa waxay saaxiib la tahay hablo dhan oo group ah group ka xafada group ka soo dhigeen xafada group kale tagayeen group ay yihiin marka group kaas gabar baa u as gabar baa waxay way kala sareeyaan group kana arkaysan dadkii saaxiibka ahaa ee caadiga friends ka waha in naqani maaha wax weeyaan dad la haystayaal camal ma maqashayn kamidaas waa arrin soo la haystayaal camal gabar baa waxay haysataa oo maskaxda iyo boriga iyo meel walba ka qabsatay gabadh bay ka qabsanaysaa dhowr gabdhood bay qabsanaysaa marka gabdhahaasi waxa aniga igu cusub baan markaa idin sheegayaa gabdhahaasi gabadha amraan ahayn ma qaataan iyada bisa laga ama qaataan gabadhaasi suuqa haday rabto inay wax ka soo iibsato waa inay ammaan duulaheedi wacdaa halow ha waxaan rabaa waxaase waxaasaan u baahanahay ma soo iibsan karaa ha okay dib malay soomar ama dee or soo iibso lacagteedu weeyaan waxeedu weeyaan everything iyada iskale hadday maalin tagto oo wax kale qabato iska baxsato oo wax kale doonato maanta dee waxaysan soo gatay naaday kuu taalla dad soo gadatay dee aday kuu taalla waa yeeladaa dee onimiyadii soo sheegtay nawaade aday kuu taalla maca salaama dhac taleefonka waa la deesaga waaba la tegeyda asayti waxa kuna taleefonka waa lagu dameeyo hebli taleefonka way ugu dameyso wallahi karanaayo ani maxaan ka sameeyey ilkeeda haye maantan ba haddii doono shaqo ku maqan tahay waxaa soo wacayaa sagaalka haye ha heble haye soo moogada inaan baxayno may ma ogleyn ma soo sheegin no miyadan ogeynna aroos tegeyno ama xalfa tegeyno ama heble soo dhaweyneyno may ma lay soo sheegin diyaar garow hadda alwaal waan daalanahayo ma tegi karo naadde ujeedo kalaad leedahay sheekooyin kale sheeko kalaad leedahay dee ujeedo kale iyo howlo kale ya arrin kalaad leedahay no ma ku fahmin anigu arrin kalaad leedahay dangu daminaya mase wacaysa odhan sa maya maanta rabbaan daalana caruurteeda anuga tago ma hayo markaasn walaal dhegayso lisan haysoo wicin haddadan diyaar ahayn ujeedo kalaad leedahay maa salaama dee waxay ku qasban tahay inay dabeetana raacdo oo dhaqaaqdo waxta caruurdayso cidu gurkusi qafisho ka cararto okay en waxay odhanaysaa everyday lacag bay bixinayaan waxay odhanaysaa halow ha hebel baa la soo dhaweynaya ama heblaa la soo dhaweynaya lacagtaasaa lagu qoray boqol ku baa laydinku qoray intaasaa laydinku qoray dee ujeedo kalaad leedahay haddaad ka hadhaaday ku taallaa wixeediibaa horta waxaan ku wuray markaasi diyaar baanahay baasba taleefonkay soo wacaysaa ammaan duuluhu waa khatar wadankan aad madaxweynaha xataa madaxweyneyaasha uma dhaqmaan taleefon bay soo diraysaa ama shaqay ku jirtaa ama taleefonkii wuxuu ku jiraa meel buu ku jiraa biisi weeyaan ama maya raalle ahaw ciyaalkaati ku ciyaaraya game maya walaalay yacni excuse waxay raadinaysaa muddo shan daqiiqaaba waxay excuse ka bixinaysaa taleefonkaas iyadoo heli aan odhan karaynin naa waan ka maqlaaya ama dee hawl baan hayay ii warranoo caadiyo sheekadaan ka bilaabayn waa inay excuse kasii horeysaa tidhahdaa maya waxa weeyaan caruurtaa ku ciyaaraysay jaajkaa iga dhacayaa jaaj buu ku jiray abayoy kadib marka waxaa la akhriyo kadib baa la wada hadlaya wixii la rabay markaa laga wada hadlaya
waa soo xalaya waaba la blograynaya markaasi tuureereysa oo lasi heba baa blograysay heblaa ay blograysay mase hebla kale la wacaya ama heblaa maxaad u blograysay no waa kareega dhaafiyaaqay walaa aday kuu taallaa macasalaama sankay saas amaanduulahaasi sankaasuu ka hadlayaa amarka la bixinayo adduunka waa la rogay waa amaanduulaha la haystayaashu xaliya sheegaya ingiriiska lasku haysta waxa kaaga daran naag iyo nin baa isqabaa naagahan laleeyahay walaalyaalow yaa idinkala maxaa nimankii isaga furteen yaa idin ka furay raggii show waa na dumar la haystaba ninku waxbaba kama aha waxaysa naagaale waxaan ku weydiiyey waxaa ka jirta shopping baan samaysanayay oo sa shopin u samaysataa meeyay ninkii ku qabay walaa shaqu ku maqanyahay oo suuga no waa inaad bacdi saca dibada udirtaa khaald weyaani ama ama adoo ingiriiska jooga lagu qabsanayaa lagu haysanayaa ninkan naa u dhig bacda dibadda dee amar lasoo siiyey weyaana say usoo haadaysobay ninkii chu naa maxaa ninkii kula wiyaabaya hadduu hadalka badiyan xunaysa naa uga askar markaasa ninkii iska baxaya ninkiina maxanaaqay xunay naa manaagta istagi waaday naa macasalaama wuu iska tegay naa iska fur hadda fur dhac waa laga furayaa isla minidkiiba waayahay midkaa lagu daraya waxa laleeyahay or magaalada gal dee maxaa meesha ku fadhiisiyey or magaalada somro mid markaasna sa hadda guurso dee dad laysku khasbayo ninkii hadduu doono ninkiina beriyo baydba ma haysan naagtiina waaba istaraysoodi doonto ninkii bay jeceed waa maseersan tahay dalaq waa la isguursanayaa ninkuna hadduu doono waxbaba meel laba waxbaba mas midbaa soo erday cadhow hadduu doono tii buu ka cadhaysanayaa cadhow kula dhacayaa barti baa laysku guursanayaa laba casho kadib waa lays furayba ilaa ma isqaban karaane waxaan dee inay isqabtaan weeye mugta ma isqaban karaan midda kale waa ad u fadhiisata kaal shaqaysa de hagbad baad gelaysaaye hagbadaasaa dabeetana qofka hagbada haya xataa waa laga baqanayaa saa markaasaa la ilaalinayaa markaasaa la duuduubayaa maya heblaa amsaamsaa la hadlinna hagbad bay haysaaye la hadlinna hagbad bay haysaaye lahadlinhagbadii bay haysaaye la hadlina hagbadii bay haysaaye hadday ku hayso lacagtaadii maaha horta lacagtaadii ma tahay mise maaha adduunyada ilaahay wuxuu igaga sareeyaa arinta aan ingiriiska ku arkay wallaahi billaahi tala qof iga dambeeyaha weydiinina qof iga dambeeya wallaahi uu billaahi saddex magac oo ilaahay loogu dhaartay ha weydiinina gruubba qofaa maskaxda ka haystaan gruubkaas la odhay haye hataa ugu yaabka badan bilmetel shaqoo kale ayaa la wada shaqaynayaa waa sacan sacan sahalo ha hebla he shaqadaasaad beri iga ka fargan sabatoo aniga hawlaan leh caruuraan leeyahay caruurtaydii baan tan hadday doonto caruur bay leedahay tan odhan mayso de walaalay anba caruur baan leeyahay ila caruurtaydii anigaba iyo reer iyo guri baan leeyahay caruurtaydii yaa u islaam odhan mayso cunaysaa hay abaay way diyaar abaay hay iga ka fargaray see u diidi kartaa hadday xataa tiraahdo maya namaadaa igu yidhi ma shaqayn karayo shaqadeeda ma qaban karayo adaa igu yidhi miyaa see maadaa yidhi sababtaad ku tiri maxay tahay maya ma odhan adiga waa iska fahmi kartaa caruur non nayaae may bisraalle ahowa waana fahmta qoftan yaakhi wax long time maya qoftan wallaahi hay abuse aan ilaahay ku gelin inaad walaalay isgelisid walaalay miyaanay horta khalad ahayn waa wallaahi waa billahi qof iga dambeeya hadaa weydisaan beeb baa idin sheeg qof iga dambeeya ha weydiina arintaas markaas yaab ilaahay ii keena yaab waxaan ku weydiiyey no madaxweynaha siduu ugu shaqeeyo wallaahi baana ugu shaqeeyo hadda madaxweynuhu amarka ay gabadhaasi bixiso waana ingiriiska dhan wax ka jiraa ingiriiska oo dhan aro arintaa yaabsan baan habeen dhaweyto yaan soo galay tiktok barnaamij baan life soo geliyay wallaahi billaahi talaahi habli iisoo wada galay waxay idhahdeen walaaley anaa saas ahaan jiray saddex sanaa lay haystay afar sanaa maskaxda layga haystay shan sanaa maskaxda layga haystay naba nin baa layga furay saddex kalaa layga furay waan arkay kaxay marka ingiriiska hablow haddaa idaawataan arintaa ma ila aragteen mise anaa been sheegay haddaa aniga been sheegayo been baa sheegaysa baa ku qora meeshaas commentigaas qora laakiin arintaa iga dambeeyo wallaahi billaahi tallaahi inaan qof iga dambeeya la weydiinay arintaa ingiriiska anaa kitaab baan ku naaga saa u gariiraya jaraynaya waxay ku jaraynayaa shaqadoodii gurigoodii waqtigoodii taymkoodii intaba xor ma aha saasaa laysu haystaa meeshan
aday ku taal dirac ma soo jeedin karto xalfad ma tagi karto aan qofkaasi ka dambayn khasab wal soo wacay xalay lisan ma tagi karto khasab iyo sindule khasab iyo sindule baa lagu soo wacay wax leeyahay ayo naa tiyar tiyar karow awalantee walaalo hataa ila aragteen ma arag